Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu dhammaan saaxiibadeena ku xiran page-keena sidoo kale aaladda YouTube-ka ee Gacmo Gaab Tube waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa tartanka Euro oo xiiso gooniya leh sanadkan, kaasi oo sanadkan ay martigelinaya xulka Germany. Haddaba maxaa laga filan karaa Euro? Tartanka Euro 2024 ayaa ka bilaabmi doona maalinta berita ah garoonka Munich ee dalka Germany, waxaana finaalihiisa oo ka dhici doona sida qorshaha yahay garoonka Berlin ama magaalada Berlin. Tartanka ayaa xagaagan ka dhici doona dalka Germany. Jarmalku waa qaranka martida loo yahay oo si toos ah uga qayb galaya. Germany ayaa koobkan martigeliyay sanadkii 1988, laakiin tani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee Jarmalku uu qabto koobka qaramada Yurub tan iyo markii ay dib u midoobeen. Wararka Euro 2024 iyo wararkii u dambeeyay ayaadna dhegeysan doontaan. Isku aadka Euro 2024 iyo xulal waaweyn oo isaga hor imaan doona tartanka xiisaha badan yaa u soo baxay Euro 2024. Guud ahaan waa 24 xul ayaa ka qayb galaya tartanka, iyadoo Poland, Ukraine iyo Georgia ay ku soo baxeen qaab knock-out ah ama play-off. Waa kuwee kooxaha Euro 2024 isaga hor imaan doona? Haddaba sidee bay ugu kala jiraan guruubyada? Group A waxaa ku jira xulka martigeliyaasha Germany, Scotland, Hungary iyo Switzerland ayaa kula jira, halka Group B ay ku jiraan Spain, Croatia, Italy iyo Albania. Group C waxaa ku jira Slovenia, Denmark, Serbia iyo England, halka Group D ay ku jiraan Poland, Netherlands, Austria iyo France. Group E waxaa ku jirta Belgium, Slovakia, Romania iyo Ukraine, halka groupka ugu dambeeya F-na ay ku jirto Turkiga, Georgia, Portugal iyo Czech Republic. Waa maxay jadwalka iyo qaabka Euro 2024 loo ciyaari doono? Sidee bay u shaqeeyaan kooxaha kaalinta saddexaad galay? Labada kooxood ee ugu sarreysa mid kasta oo ka mid ah lixda group ayaa u gudbi doona wareegga 16. 12kaas kooxood waxaa ku biiri doona 4 ka mid ah lixda kooxood ee ku soo baxay kaalinta saddexaad ee gruubyada. Kooxaha ku soo baxay kaalinta saddexaad ayaa la gelin doonaa miiska horyaalka, iyadoo 4 kooxood ee ugu sarreysana ay ku soo bixi doonaan wareegga 16. Kooxaha ku soo baxay kaalinta saddexaad ee gruubyada ayaa u kala horeeya sida tan, waxaana loo qiimeyn doonaa qaab ka duwan qaabkii hore. Number 1 waxaa lagu qiimeyn doonaa dhibcaha, halka number 2 lagu qiimeyn doono kala duwanaanshaha guusha ay gaaraan, halka tan saddexaadna lagu qiimeyn doono goolasha ay dhaliyaan, halka tan afraadna lagu qiimeyn doono guusha ay gaartay xul walba. Tan shanaadna waxaa lagu qiimeyn doonaa wadarta dhibcaha. Sidoo kale waxaa jiri doona qaab isreeb ah. Jarmalkuna si toos ah ayuu ugu qayb galayaa tartankan, wax isreeb ah ma mari doono. Tartanka ayaa markaas u gudbaya qaab knock-out ah oo toos ah, iyadoo hal lug oo isku xigta oo ay ku jiraan waqtiga dheeriga ah iyo rigoorayaal haddii loo baahdo, ilaa labada kooxood ay gaaraan finaalka July ee Berlin ka dhici doona. June 14keeda, ciyaarta furitaanka Euro 2024 waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Munich Football Arena amba Allianz Arena loo yaqaano, ay ku ciyaarto kooxda Bayern Munich. June 30keeda ilaa Luulyo 2keeda waxaa la ciyaari doonaa wareegga 16. July 5keeda ilaa 6keedana waxaa la ciyaari doonaa quarter finalska, halka 9 July ilaa 10kana waxaa la ciyaari doonaa semi-finalska. Finaalka Euro 2024 waxaa lagu ciyaari doonaa Olympic Stadium ee Berlin. Ciyaarta koowaad ee Euro 2024 waxaa la ciyaari doonaa maalinta berita ah oo Jimco ku beegan 14 June ku beegan, waxaana lagu daahfuri doonaa Germany, Scotland, waxaana lagu ciyaarayaa garoonka Munich, waxaana la baasan doonaa 8 PM saacadda UK, halka ay Afrika noqon doonto 4 saac oo habeenimo. Kulamada kale ee waqtiyada kale la ciyaari doono waxaa ka mid ah Axad oo taariikhdu ku beegantahay 15 June waxaa ballansan Hungary iyo Switzerland. Ciyaartaas waxay ka dhici doontaa garoonka Cologne, waana 2 PM dhanka UK. Spain iyo Croatia ayaa sidoo kale ciyaari doona garoonka, ciyaartaasna waxay ka dhacaysaa Berlin. Italy iyo Albania waxay ku ciyaari doonaan garoonka Borussia Dortmund. Maalinta Sabtida ah
maalinta Axaddana oo 16 ku beegan, Poland iyo Netherlands waxay ku ciyaari doonaan garoonka Hamburg. Slovenia iyo Denmarkna ciyaartooda waxay ka dhici doontaa garoonka Stuttgart, halka Serbia iyo England ay ku ciyaari doonaan garoonka Schladming. Isniintana waxaa ciyaari doona taariikhdu ay ku beegantahay 17 Juun, Romania vs Ukraine, oo ciyaar ka dhici doonta garoonka caawa ama habeen dambe lagu daafuri doono tartanka. Belgium iyo Slovakia waxay ku ciyaari doonaan garoonka Inter Frankfurt. Austria iyo France waxay ku ciyaari doonaan garoonka Düsseldorf, halka Talaadadana Turkiga iyo Georgia ay ku dheli doonaan garoonka Borussia Dortmund. Portugal iyo Ronaldo-hoodan waxay ku ciyaari doonaan garoonka RB Leipzig ayagoo wajihi doona Czech Republic. Maalinta Arbacadana waxaa ciyaari doona Croatia iyo Albania, waxayna ku ciyaari doonaan Hamburg, waana 19 Juun. Jarmalka oo kulankiisa labaadna wuxuu ciyaari doonaa Hungary, waxaana ku ciyaari doonaa garoonka Stuttgart. Scotland iyo Switzerland waxay ku dheeli doonaan garoonka Cologne, halka Talaadada oo ku beegan 20-kana Slovenia iyo Serbia ku ciyaari doonaan garoonka Munich. Denmark iyo England sidoo kale waxay ku ciyaari doonaan garoonka Inter Frankfurt. Spain iyo Italy waxay iyana sidoo kale ku ciyaari doonaan garoonka Kirchner-Stadion, halka Jimcada soo socotana lagu dheeli doono oo ku beegan 21 Juun. Slovakia iyo Ukraine Düsseldorf bay ku dheeli doonaan. Poland iyo Austria waxay ku dheeli doonaan Berlin. Netherlands iyo France kulankooda oo isagana dhici doona 21 bishan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka RB Leipzig. 22 Juun, Georgia iyo Czech Republic waxay ku ciyaari doonaan garoonka Hamburg. Turkiga iyo Portugal ciyaarta dhexmari doonta 22 Juun waxaa lagu dheeli doonaa Borussia Dortmund garoonkeeda, halka Belgium iyo Romania sidoo kale maalintaasna lagu dheeli doono garoonka Cologne. 23 Juun, Switzerland vs Germany waxay ku dheeli doonaan Inter Frankfurt. Scotland iyo Hungary isla maalintaas waxay ku dheeli doonaan garoonka Stuttgart. Waa kuwii magaalooyinka martigelinaya Euro 2024. Allianz Arena oo ku yaala magaalada Munich ayaa martigelin doona kulanka ugu horeeya tartanka. Garoomada lagu ciyaari doono Euro 2024 waxay kala yihiin 10 kooxood ama 10 garoon. 10 garoon ayaa kala noqon doona garoonka ay leedahay Cologne, sidoo kale garoonka RB Leipzig, garoonka ay leedahay Hamburg, sidoo kale garoonka ay leedahay Inter Frankfurt, sidoo kale garoonka ay leedahay RB Leipzig iyo garoonka Bayern Munich. Stuttgart garoonkeeda. 10kaas garoon ayaa lagu dheeli doonaa. Yaad is leedahay way qaadi karaan sanadkan qaybta hoose ee qoraalada ama comments-ka noogu soo reeb fariintaada. Waana ku mahadsantahay la socoshada muuqaalkeena.